kala warin jiray oo dhig jiray labada marka la isku daray diriska is dagaalay aawen ya aw asle dadka la xiray jiray ayaan suuq ma lahan meelaha dadka lagu xiray dadka walwaala ileen dadka walwaala ay fora loo gaday way dadka isku diri jiray dhar tiktok ay furteen markaas ay shaqada ila shaqay qabtaa ma lahan horta waxa jiray fiidiyo hore oo xasaas tagalay xasaas walaashay ee datam shidana oo timid kale dagaalka lagu sheegay oo reebadiinimo datam reebadii ahaa qof iska dagaalamo iska ya laakiin hadda inuu istagaal macna lahayn dagaalka aba ignore garayaa baa saa inta u fiiriyo dadka isoo caay xitaa attention si jir no more attention dadka isoo caay inay waalan yihiin ogaada because waa aqligaasta ma fahanteen marka gabadhaasi markaas dagaalaynay ya awus reebadii hadda ree magaal noqday iga dabkay keenina iga dhaafa gabadha soo walaashay muqaaladii horene cafi masaabax iska dhahnay haddana dagaal ay ku jirtaa aba allah ku fudeyo laakiin advice aan siinayo xafsa horta ulaad ilaahay bixiyo walaashayna waa tahay ulaad ilaahay bixiyo number 1 qof weliga ha ku caayinintaas waxaa jir wax la dhaho yacni laqwi laqwi weliga ha samaynin inta kalena ku caay iska celinin macalaxnayha ka jar ya ninka ku soo raadsada xaqa ulaada inay soo ya saarta ka samaysid hadaarad suuqan hadaarada day that's your own business okay shaqadeen anaga kama ahan rufiyamin laakin ila hada rufiyamin madax hada waa ka keenay maxal dhig jir sab dheer usugt berlay ila wax dhawa umulmiya aniga la isku qoray aniga ma karo ina qof caaya la is caay wakhti marka waa kaasa guys qofka noloshiis xor u yahay laakiin wiil nolol kula soo dhaxmartay oo mar u badan soo dhaxmaray waxaan ka jeclaan lahaa inaan noloshaada wax walba private aad geliso oo u ceeb qarisid because dadka kale waa iska celin kartaa laakiin qofka marka nolol kula soo dhex marto oo yah idinkoo ah aad is aragtiin waxa ka fiican inaad u ceeb qarisid wax walba oo dhaco wax walba oo dhacaya dadka soo dumixta qofka ceebtiisa aad qarisid yah dadka kale laakiin iska celisid mid kale asmo adigana waxa ku dacdacsan gabadha marriage-ka yacni calafka yani waa wax ilaa xaggiis ka qoran oo lagu kursan waa misisino misisan inay sinistaado markamihid mana dul taagnin calafkan waxa waa wax ilaa xaggiis ka qoran naag walbana jaysay leedahay guurkan micnihiisa maaha micnaha qofka waa ku rabaa ku dhahaa almaarajiya maaha waxa waayey wax ilaa xaggiis ka qoran ii ka helitaan adiga qofkaas ka heli karto okay soo marka gabadhaasiito haddii ay is guursan haddii guursato haddii nin weysay waa walba ilaa xaggiis ka qoran yihiin laakiinse waxa waayey maybe inay suguuso taybkeeda qof ayada u qalma dabeecadeeda ooda ogeyn inay dabeecad xuntaa laga yaaba inay dabeecad fiicantaa laga yaaba inay xanaaq badantaa laga inay kulushaa laga yaaba waxa adi qaadanaysa inay qaadanayna laga yaaba soo dadka ilaahay ma sinna okay soo marka intaas muruufiyanimadii asaakamku waaga briye hurdadeydii kala soo kacan faateen inkastoo aan idin waana raba laakiin waxaa la mataqaanaa gabadalkabigiisalafir ilaa iyo hadda aniga leeba ruufiyaanahe dadka tiktok jooga maxaa u sheegaa dadka tiktok jooga waa dadka keliya ee dhahaa hebel ceeb qar haddana markii qofka lasoo qarxiyo sarjan sameeya marka soomaaliya u nahay intaasoo dhibaato ah marka caada layska dhigo anigana waxa waaye wixii aan soo qarxiyey iyo wixii aan wax kasoo sheegay iyo wixii aan soo caay cafisi masaabax walaalahayaatiin shalna walaalahay ahadeen haddii shaydaanka igu yara kaxo oo isoo dadaansatiin mar labaad gacan ay siikin cilna no more wax meel lasoo dhigayay iyo qof dambun anu social media kasoo caynay iyo qof dambun ballansanay xitaa qof dun meel isoo falist waxaa lahay am so sorry am happy for you inaa isoo caysay laakiin dagaalkaaga iyo qayladaada iyo buuqaaga diyaaru mihi because I need to make money waxaa isku dayaa xitaa warqada anaga ii qaasa oo lacaga inaan soo saaro soo anoo maskaxdeeda meeshaas ku maqan tahay international rufiyaan ma noqon karo marka caada layska dhigo waxaa arkaa xitaa habeendhibito anoo live isaga jiro iska booteya waxaa laysku soo dhejiyay odayga marka imaado dhahay ha macaan lifeka waa kasoo degaa that's raaliyanimo waxaa la dhahaa raaliyada jannada ayaa toos u aadaa soo mugdiin marka idinka lay dhaha naagta raaliya jannaday gashaa idinka la isoo dhaha saasay sameynu saarayaan waryaada aniga waxa sameynayo iyo waxa qabsanayo ma oon maskax aag sameeya maskaxdadu kuma dhaqmo sida adigi aragta iskuma arka sida ana isku arkaa muhiim ah intaas ma bootada ka imaata naag abgaala ya seeloo seexda habeenki
ومد بالآذك ساس وصيح ذا نيكو دبلي كبر لي ما لقى قال دربي صار إنه إله صيح ذا عقادي سيني وعقادي سين مرهن مركو حيدي شيء جاية أسمو أذكنا كبدة دتش يو ماي سيستر حفصني صدق عليه ولا له يتين نن و أي اللي بدي ينب إنه إذا أحب حلا جاية أو بريتو على وجه سوو ما تكنا تهذا كلو أنا جوايا برا وح إسلام هاي أرتوا إسلام أرتوا